kadib markii maalmihii u dambeeyay ay roobab lixaadle ka da'een gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Soomaaliland ayaa waxaa Togdheer ee magaalada Burco ku soo rogmaday daadad xoogan oo waxyeelo gaadhsiiyay qaar ka mid ah biriishyada magaalada Burco, taasi oo hakad gelisay isu socodka gaadiidka iyo dadka. Markii laga cabsaday inay ka dhashaan khasaare kale, injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka dhisay laba ka mid ah biriishyadaasi ayaa cabiray lixaadka uu leeyahay khasaaraha soo gaadhay biriishyada, balse waxa uu sheegay inaanay jirin wax biriisha oo hadda dumay. Oo sida iminka ay tahay wax dumay ma jiraan, laakiin dhaawacyo koonayaasha iyo dhinacyada ah iyo kuwii difaaca ahaa ayaa wax noqday. Waxaa iminka inagu soo socota haddaan waxba laga qaban in ciidreebka uu rido gidaarada ciidreebka uu rido togo biyuhu ridaan, dabeedna kaabaduhu meel qaawanisa soo taagaan. Marka aan gaadiidka waaweyn biriijyada mari karin. Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Sare Axmed Shabeel iyo taliyaha ciidamada dabdamiska ayaa ka hadlay daadkaasi iyo sida ay waxyeelada u gaadhsiiyeen dhismaha biriijyadaasi. Khasaare laakiin maka intaan noo muuqanayso maan ka warbixin karnaa. Bridgekaas deer bridge la yidhaahdo waxa uu qaaday waxa laalay wixii ciidda u celin jiray oo dhan iyo wixii ciidda ka celin jiray iminka bilaaraskiiba cid la taagan. Waxaa kaloo iyaduna mashkilad kale ku sii noqotay hal beebeynta soo qaaday oo qolof beebeynta soo qaaday ayuu bilaaraskii dhex geliyey. Taasina waxay ku noqotay iyaduna dhaawac kale oo sii qotay dhulka. Bridgekan yar ee foot bridgekan ma celgooni bridgekan isagana hareeraha wixii loogu talagalay inay daadka iyo ciidda ka ilaaliyaan oo dhan ayuu qaaday. Waxa kale oo uu qaaday muxuu ahaayey kaabadihii dibadda saaraa iyo dhulkii loogu talagalay in dadku ay maraan kaabadihii iyo birihii saaraa ee loogu talagalay dadka inay ka celiyaan si aanay ugu dhicin toga, kuwaan uu qaaday oo weliba qayb ahaan buu qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqayna, waa khasaare sahlan. Bridgekan aan joogno waa bridgekii Jeynaha ah, asagana khasaaraha imika noo muuqanaya waxa weeye meeshii loogu talagalay ciidda inay u celiso bilaariska bridgeku ku taagan yahay oo uu u qoday si qeyr lacaali u qooday aanu ka baqaynayna inuu qaado. Wuxuu qaaday ciidceliyaashii biyoceliyaashii gidaaradii waaweynaa ee 50 mitir ahaa ayuu iyagana barhkood qaaday, barhna soo dumiyey, barhna iminka laalaadaan. Waxaan isleenahay iminka horta biyuhu way yaraadeen, xawaale 2 mitir bay hoos u dhaceen biyuhu, waxay gaadheen ilaa 6 mitir bay ku dhawaadeen, waayo bridgeka yare foot bridgeku waa 5 mitir iyo dheeraad xagga sare ayuu ka maray. Biyahaasi waxaan ku qiyaaseen 6 mitir saaka inay ahaayeen. Marka khasaare intaa noo muuqanaya buu gaadhsiiyey. Waa lu joojinay de waayo waxa weeye dadkii baaba arkaysaa meel laga maro aan la helayn, waxna aan maqlay oon ka dhaqaaqin marka in baabuurta la joojiyo, waayo waxa weeye wuxuu kordhinayaa culays buu kordhinayaa. Markaa sidaasaanu ku joojinay daadkii imika u yaraaday. Daadkii ugu ballaadhnaa ee soo mara Togdheer, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, Maxamed Mataan Gabalaax, Aerial TV, Burco.